badan waxaa shir ballaaran ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga midnimo qaran qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaas oo ka arrinsaday xaaladda uu dalku marayo. Dood iyo falanqayn dheer kadib, axsaabta ka soo qayb gashay shirka waxay isla garteen qodobada soo socda. Kow, waxay ugu baaqeen axsaabtu in xukuumaddu ay dib ugu noqoto istaraatiijiyadda amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda, xal waarana ay u keento waddooyinka xiran, taas oo caqabad ku noqotay dadweynaha ku dhaqan caasimadda, kuwaas oo ay ku adkaatay inay gaaraan isbitaalada, iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha shaqo ay leeyihiin. Waddooyinka xiran waxaa ka dhashay dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo in xaaladii amni oo aan horumar ballaaran laga samaynin. Nambar saddex, in xukuumadda ay dardar geliso ansixinta xeerka doorashooyinka oo in muddo ahba horyaalla una gudbiso baarlamaanka si dalka loogu gogol xaaro doorasho qof iyo cod ah 2022-2023 haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Gabagabadii, axsaabta siyaasadeed ee halkan ku kulansan waxay ugu baaqayaan dhammaan shacbi iyo xukuumadba ilaalinta midnimada, wadajirka, in la dhowro sharciga dalka u yaalla iyo sarreynta sharciga. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ku daraysaan?